wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararkeenna maanta marka waa 25 December 2020 wararka xulashadana kuwooda ugu waaweynna waxaa qayb ka dowladda federaalka oo laba arrin oo xasaasi ah hor dhigtay korneel ciidamo hubeysan ku haysa magaalada Muqdisho Kenya oo culays xooggan saartay Soomaaliya iyo xogta qarsoon ee shirkii Jabuuti ciidamada dowladda federaalka oo deegaano muhiim ah kala wareegay ururka Al-Shabaab wasiir Janan oo xog sir ah siiyay boqolaal askari oo tababar u soo xiray iyo fariin culus oo u diray madaxweyne Farmaajo ku aadir inuu isacsilo madaxweyne qoorqoor oo la sabtay mucaaradka ballantan kaga baxay madaxweynaha Soomaaliya ciidamada hubeysan oo ka mid ah kuwa militariga Soomaaliya oo deegaano muhiim ah kala wareegay ururka Al-Shabaab Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kashifay sir u qarsanayd madaxweyne Farmaajo iyo dooni ay saarnaayeen muhaajiriin Afrikaan ah oo ku degtay badda Mediterranean-ka iyo tirada dhimashada oo aad u korortay qodobadaasi kuma kala ayaa qayb ka saaxiibeel wararkeena ka mid noqo saaxiibada ku xiran channel-keena oo subscribe ino dhegan baleelkeena taabas ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada iyo waliba wararka gaarka ah halkan aan ku baahino aynu ku bilaawnay ee dowladda Soomaaliya ayaa laba arrin oo xasaasi ah hor dhigtay korneel ciidamo hubeysan ku haysta magaalada Muqdisho kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya markan ay baadi goobayso warar hoosaan helinaya xaqiijinaya in dowladda federaalka Soomaaliya laba qodob ay hor dhigtay korneel Sani Cabdulle oo milishad hubeysan ku haysta dowladka magaalada Muqdisho qodobada la hor dhigay korneel Sani Cabdulle ayaa kala ah koo inuu soo qabto saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya kuwaas oo ka soo horjeeda dowladda laguna eedeeyay dagaal ka dhacay degmooyinka Kaaraan iyo Cabdi Al-Aziz ee dhacay Waqooyiga Muqdisho laba hadii uusan soo qaban karin in asagoo soo xadiro isaga iyo ciidamadiisa dowladdu wada hadalo ula galaasaga oo gudanaya waajibaadkiisa saaran xubno muhiim ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa ku dhudhu Korneel Sani Cabdulle ayaa inoo sheegay in Korneel Sani Cabdulle uu diiday dhammaan qodobada dawladdu ay u soo bandhigtay dalabka la xiriiray soo qabashada ragga saaxiibadiisa ee dawladdu ay baadi goobayso sidoo kale wararkan helin ayaa sheegay in dawladda federaalka ay ballan lacageed iyo mid darajo ciidanba u ballan qaaday Korneel Sani Cabdulle hadii uu soo qabto dhammaan saraakiisha dawladdu ay baadi goobayso militariga ee ku dhumaaleysanaya shabeelaha dhexe saraakiisha dawladda Soomaaliya doonis in la soo qabto waxa ugu horeeya Cismaan Xaadoole, Maxamed Maxamuud Masdile, Abuukar Baandow iyo Maxamed Cismaan Joodar oo dhammaantood hal beel ka soo jeeda beesha Abgal Wacbuudan ah gaar ahaan Cabdulle Mataan sida iyo waliba Muuse iyo lafta kale la yiraahdo Daawud ay ka soo wada jeedaan dhammaan saraakiisha la baadi goobayo Korneel Sane ayaa isna ka soo jeeda beesha Harti Abgal Sani Cabdulle oo ah korneel ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sanado badan ka hor ee awood militari oo muuqata ku lahaa dowladka magaalada Muqdisho gaar ahaan degmooyinka dhaca Waqooyiga caasimada waxana halkaas uu ku haystaa ciidamo fara badan oo hubeysan iyo dhaqaale badan oo ka soo xarooda deegaanada uu ka arimiyo lacago uu ka qaado dadka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ku sii kordhaya saraakiisha militariga ay ka goosanaysa ee xilligan ka soo horjeeda aragtida iyo waliba marxaladda kala guurka ee dalka uu marayo dowladda federaalka ayaa awood heelad farsamo iyo dhaqaaleba isugu dareysa sida ay gacanta ugu soo dhig lahayn afartan sarkaal oo Cismaan Xaadoole, Maxamed Maxamuud Masdile, Abuukar Baandow, Maxamed Cismaan Joodar oo dhammaantoodba hal beel ka soo jeeda oo beesha Abgal ah saraakiishan ayayna dawladdu ku bixinaysaa dhaqaalo farsamo iyo heeladba sida gacanta lagu soo dhig lahaa laakiin ila lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegaya in dawladda falsafada ugu weyn ay adeegsan karto ah Sani Cabdulle in raggan ay ku soo qabato maadaama Sani Cabdulle raggan ay ka dhexeeyaan saaxiibtinimo aad u dhow laakiin falsafadaas ayaa la sheegay inay soo weyday kadib markii Sani Cabdulle uu ka biyadiiday dalabka dawladda Kenyana waxay culays xoogga saaraysaa ciidamada Soomaalida ah ee ku sugan halkaas sidoo kale xogta qarsoon ee shirka Jabuuti ayaa si guud u dulmari doona saaxiibyal madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isbeddel xoogan ku sameeyay tan iyo markii wada hadalladii shirkii IGAD ee ka dhacay dalkaas Jabuuti maalmadii 20 December ka furmay magaalada Jabuuti hoggaamiyasha dalalka Afrika u xilsaaran madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele wasaaraha waddankaasi Ethiopia Abiy Ahmed kan Suudaan iyo xubno kaleba ay shirkaasi ay goobjoog ka ahaayeen sida wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu sheegay Maxamed Cabdirsaaq Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu cadaadiyay in xiisada diblomaasiyadeed si hoose loo xaliyo faragelinta dowladda Kenya waa xadgudub iyo xeerarka asaasiga ee shuruucda caalamiga ay ka soo horjeedo madaxweyne Farmaajo wuxuu fursad u helay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo u soo bandhigo adeegsiga eedeymaha iyo waliba khilaafka dowladda ee Kenya ay ku hayso faragelinta
ismaandhaafka u dhexeeya labada dal ee dariska ah ayaa la sheegay in ugu dambeyn hogaamiyaasha IGAD ay labada dhinac bay ku cadaadiyeen sidii ay wadahadallo u yeelan lahaayeen sidoo kalena loogu gudbin lahaa xalka arrintani waxaa la sheegay in culayska ugu weyn la saaray soomaaliya maadaama madaxweynaha soomaaliya hore xiriirka ugu jiray kenya ila lagu kalsoonaan karay ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo hadduu ka fikirayo tallaabada ugu horeysa ee qaadi doono ee ku saabsan arrinta diblomaasiyadda kenya sidoo kale ila lagu kalsoonaan karay ayaa inoo sheegaya in wafdi ka socda dowladda soomaaliya iyo jabuuti iyo xubno urur goboleedka IGAD ah ay kugu jayeen toddobaadka inay tagaan magaalada beled xaawo sidoo kale mandheer ay u gudbaan si loo qiimeeyo aagga xuduudda labada dowladood oo meelaha muruhu ka taagan yahay sidoo kale wararka qaar ayaa sheegay in maleeshaadka hogaaminaya cabdirashiid cabdinuur jaran oo ina maalmihii dambe isku aruursanayay beled xaawo maoo mandheera meelo ka mid a laga yaabo intaysan xubnaha soo gaarin ka hor ay duulaan soo qaadaan si ayna xuduudda usoo dhaafaan sidoo kale masar janan iyo xubnihiisa ayaa la sheegay in dowladda kenya ay ku cadaadinayso inay ka gudbaan xadka maadaama laga yaabo in xubnaha IGAD ka socda ay halkaasi kormeer guud ku sameeyaan haddii ciidamada iyo maleeshaadka janan lagu arko waxaa laga yaabaa in dowladda kenya ay wajahdo cadaadis kala hor leh waana tallaabada hadda lasoo warinayo in ciidamada cabdirashiid janan dowladda kenya ay ku cadaadinayso sidii ay u gaari lahaayeen magaalada beled xaawo ama meelo ka mid ay u qabsan lahaayeen dadka reer mandheer ayaa ka cabsanaya in halkaasi dagaal xoogan ay ka dhacaan toddobaadkii hore banaanbaxay ayaa dhigan dadka reer mandheera ayagoo dalbanaya in 48 saacadood ee ugu soo horeysa inuu guud ahaaba magaalada iskaga baxo cabdirashiid janan iyo ciidamada hogaaminayo maadaama ay sheegeen inaysan doonin dagaal ismaandhaafka soomaaliya iyo kenya ayaa aada u xoogeystay saddexdii sane ugu dambeysay ee talada dalku waayay madaxweyne farmaajo cadaadiska beesha caalamka ayaa la filaya in wax badan ay ka bedesho arrimahan iyadoo sidoo kalena la filayo in labada dalba laga yaabo inay dib u soo celiyaan xiriirka dhanka diblomaasiyadda haddaba dhinaca kalena wasiir janan ayaa isna ugu baaqay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo inuu iscasilo sidoo kalena boqolaal ciidamo ah oo cabdirashiid janan uu diyaarsaday ayuu shalay kula hadlay meel fagaara ah oo mandheera ka mid a asagoo sheegay inay isku diyaariyaan duulaan ay ku qaadayaan magaalooyinka jubbaland ee hadda laga haysto wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid cabdinuur janan oo boqolaal askari kula hadlaya duleedka degmada beled xaawo ayaa ugu baaqay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo taliyihiisa hay-adda nisa in faragelinta ay ka daayeen gobolkaasi gado waxa uu sheegay maalmihii lasoo dhaafay dowladda soomaaliya degmooyin ka mid a gobolkaasi gado ay diyaarada ku geysay ciidamo isugu jira kuwo la dagaalamaya kenya iyo kuwa la dagaalamaya isagaba iyo kuwa loogu talagalay in lagu caburiyo shacabka gobolkaasi gado wasiir janan ayaa sheegay in wax dhibaato ah ee ka dhashay ciidankaasi mas-uuliyadooda uu qaadi doono madaxweynaha soomaaliya oo uu sheegay in meesha uu ka dhigay meel foodo iyo qalalaasaan ugu dambeyn waxa ugu baaqay madaxweynaha soomaaliya inuu iscasilo oo uu dhibaatooyinkana bulshada uu ka daayo farmaajo ilmo adeer baa aynu nahnay waxaanu kula talin lahaa inuu iscasilo oo dalkan dhibaatada uu ku dhaafo musharaxiinta mucaaradka waa ay siiyeen talo iyo in ku filan ayuu yidhi wasiir janan hadalka wasiir janan ayaa imaanaya xilli dowladda soomaaliya ciidamo fara badan ay ku daadguraysay gobolkaasi gado oo maalmihii ugu dambeeyane dowladdu ay geysay ciidamadii ugu badnaa dhaqdhaqaaqyo militari ayaana laga soo sheegayaa gobolkaasi gado oo ku aadan xaaladaha gobolkaasi wararkeena kale ayaan eegi doonaa in madaxweyne qoorqoor waxa laleeyahay wuxuu la saftay mucaaradka ballantii uu kaga baxay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo golaha midooda musharaxiinta warkaasoo saaray shirkii gaalkacyo ka dhacay ay wada yeesheen labada madaxweyne ee puntland iyo jubbaland shirkaas oo lagu heshiisiiyey waa shirkaasoo go-aan lagu gaaray in xal laga gaaro arrimaha la xiriira doorashooyinka qoraalka kasoo baxay golaha midooda musharaxiinta waxa ay ku soo dhoweeyeen hadalladii dhinacyadaasi laakiin waxaa soo baxay xoga sheegaya in madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariye qoorqoor u muuqanaya mid waqti dambe ballanta kaga baxay madaxweynaha soomaaliya kuna biiray xubnaha mucaaradka ila lagu kalsoonaan karayo xoga gaaraan helna ayaa xaqiijinaya in madaxweyne qoorqoor uu kasoo horjeestay falsafada iyo qorshaha madaxweynaha federaalka ee soomaaliya ku aadan qabashada doorashada aqalka sare beri oo sabtiya waxaa bilaabanaysa diiwaangelinta ergooyinka laakiin tallaabadaas ayaa loo faleynayaa inaysan noqon doonin mid dib u dhacu soo wajahda maadaama dowladdu mar kale wajahayso culays kaloo kaga imaanaya galmudug in galmudug uu ka baxo ballanta madaxweynaha madaxweyne qoorqoor uu ballantii madaxweyne farmaajo ka baxo ayay badi dadku ku micneynayaan tallaabo kaloo culays kada leh oo madaxweynuhu wajihi karo madaxweyne qoorqoor ayaa shalay la kulmay dhiggiisa waddanka waa dhiggiisa
Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayagoo ku heshiiyay in dhinacyada la isku keeno waxaana lagu wadaa maalmada talaadada soo socota in shir weyn uu ka dhaco magaalada Garowe caasimada Puntland halkaas isku wada arki doonaan dowladda federaalka xubno ka socda gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada oo toog doona madaxweynaha Jubbaland Puntland oo marti gelinaysa madaxweynaha Galmudug sidoo kale koonfur galbeed ee Hirshabeelle ayna la filayo in isniinta ay gaaraan magaalada Garowe sidoo kale shirkaasi waxa ka qayb galay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka gaar ahaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Xasan Cali Qeere si ila lagu kalsoonaan karo inoo xaqiijiyeen shirka ka dhacaya Garowe ayaa noqon doona midkii ugu dambeeyay ee lagu gorfeyn doono arrimaha doorashooyinka sidoo kale xogaan ahna ayaa xaqiijinaya in shirkaasi laga yaabo in la geeyo qodobo badan ay ka mid yihiin in mid ka mid ah la joojiyo ama laga tanaasulo qorshaha laba deegaan doorasho oo hal deegaan lagu soo koobo si ay u laato xalka gobolkaasi gudub laba iyo in wax laga bedelo guddiga doorashooyinka ee mucaaradku ay darbanayaan oo guud ahaanba laga yaabo in la kala diro sida ilaa lagu kalsoonaan karo inoo xaqiijin wixii waray ku soo kordho kulamadaasna warkeena dambe ayaa naga xasuusina militariga soomaaliya waxa la soo wariinayaa in al-shabaab deegaano muhiim ay kala wareegeen wararka ka imaanaya degmada garbahaare ee gedo waxay sheegeen in ciidamada ammaanka ay la dagaalamaan al-shabaab ay la wareegeen deegaano hoosaga degmadaasi howlgalkan wuxuu ka dhacay deegaan kala qaybiya ee waa degal yar qolyo iyo bakaaro oo dhamaantood hoosaga garbahaare ee gobolkaasi gedo ka tirsan taliyaha ciidamada xasilinta degmada garbahaare ee gobolkaasi gedo aadan cabdi xiray oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa in deegaanada hoosaga degmada garbahaare laga saaro al-shabaab taliyaha ayaa shaaca ka qaday in al-shabaab ay kala wareegeen gacan ku haynta deegaano dhowr ah oo shacabku ay ku dhibaateynayeen ciidamada xoogga dalka ayaana kordhiyay ama u muuqday kuwa kordhinaya howlgallada kula dagaalamaya saraakiisha ururka al-shabaab ee ka soconaya qaybo ka mid ah gobolkaasi gedo hagaag daawadayaal warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkiini maantana waa nagaynta.